runtii anigu xeerkan markaan saaka akhristay waan diiday. Sababaha aan u diiday waxay ka mid ahayd markii hore la soo bandhigay xeerka inaanu ijbaari noqon karin, waayo shareecada Islaamku ka hor imanayaa. Markii lagu soo dalay xeerka qodobka ijbaariga ah ayaan runtii diiday. Midda kale qodob kalena way ka saareen oo aan arkay inay yihiin golaha wakiilada qudha ansixinaya oo ay yidhaaheen golaha guurtida xeerkaasu ma sii marayo. Waxay u sababaysteen ili waa xeer maaliyadeed. Waxaan ku diidnay anoo runtii xildhibaano badan uu ka yahay xildhibaan kooxday uu ka mid yahay, waxaanu ku diidnay aan rimay xeerkan waa xeer maamul shirkadeed, maadaama uu shirkada ka hadlayo waa inuu xeerkaasu maraa golaha guurtida. Marka meesha ilaa 22 xildhibaan uun baa ansixiyey. Saad arkaysaan xeerkan ahmiyad fara badan buu leeyahay ummadda reer Somaliland. Waad ogtihiin dadku inay baahan yihiin, inay awoodi kari laayihiin adeegyadii caadiga ahayd ee nolosha. Marka maanta in la yidhaaho ninka tagsiilaha ama ninka baska yar wata la yidhaaho $200 bixi, waa kugu qasab inaad ijbaari inaad insurance qaadatid caymis, waxa weeyaan runtii waa arrin aad iyo aad u qaldan. Sababta awgeed baan u diidnay. Marka runtii midda kale xeerka ahamiyadda Somaliland ku leh inay 22 xildhibaan oo qura u codeeyaan intii kale golahan ay maqnaayeen 18 xildhibaan ay diideen markii qodobkiisii ugu dambeeyey, arrin runtii de 25 qof inay maanta runtii ay Somaliland oo dhan xeerka heerkaas oo codeeyaan. Saad ogtihiin golaha 28 xildhibaan way kala maqnaayeen xildhibaanadu, qaar fasax bay ku jiraan, qaar way xanuunsanayaan. Sababta awgeed runtii ma ahayn bay maanta lasoo dhigo 28 xildhibaan oo kale oo golaha guurtidana in loo diido chaanis inay xeerka ahmiyadda lagu codeeyaan oo golaha wakiiladu ay qodob ku soo dartaan xeerkan inaanu iyaga marin waa xeer maaliyadeed. Runtii arrin aad u qaldan bay ahayd oo fool xun. Golaha guurtidana waxaan fariin baan u diray aan leeyahay arrinta diida, xaq baad u leedahay xeerkan inaad u codeysaan. Madaxweynaha Soomaaliland waxaan u dirayaa fariin baan u dirayaa, waxaan leeyahay madaxweyne xeerkan aad buu qaldan yahay. Runtii waxaan kaa rajaynayaa inaanad xeerka ansixin haddii la haydaa. Asalaamu calaykum. Mudan xildhibaanada ansixiyay xeerkan badankood waxay ku doodayaan in xeerkan culimo loo geeyey oo culimo ay sheegtay inaanay ka hor imanayn. Sidoo kale qaartii waxay sheegeen in wasaaradda diinta iyo qaabta ay soo fasaxday. Maadaama culimadii loo saaray ay soo fasaxeen, idigu maxaa ku diidaysaa? Dunyaa culimada runtii la sheegayo dee culimo waaweyn oo waddanka ah anigu maan arag. Culimo ay shirkaduhu dee keensadeen waan arkay oo shirkadaha u doodaya, laakiin culimo ka madax bannaan ma jiro. Culimadani waa kuwan sheekh maxamedey sokeeyaba runtii labada qodob way diideen, waa kuwa ay hor fadhiya. Waxa weeyaan waa culimadii golaha nala joogay. Meeshana culimo baahna qof walba dee wuxuu u baahan yahay maskaxdiisa inuu isticmaalo. Waxa ummadda dan u ah ayuunbaa waa goluhuna ay xaq u leeyihiin inaan saxiyaan. Laakiin inagoon dadku ay iminka la daalan yihiinba layrkii iyo noloshii kale oo layrkiibaaba iska bixin karnaan shirkadii iyo ummadii maaragtay dukaanadii iyo ganacsatadii bal ka war haddaan ugu darno caymiska qasabad ku bixinaysaan. Waa arrin aad u fool xun oo qaldan runtii, sababtaasaan ku soo horjeesay.